saacadihii ugu dambeeyey ayaa dad kala duwan lagu laayay dhinaca kaza dhinaca waqooyiga iyo dhinaca rafa intoba afar iyo toban qofood oo isku qoysa ayaa lagu laayay dhinaca waqooyiga iyadoo ciidamada israa'iil hubka noocyadiisa kala duwan ay u adeegsadeen dhibaatooyinka ugu waaweyne waxaay ka dhaceen dhinaca jabeliya xerada lagu magacaabo oo ah xero qaxooti oo ah xerada ugu weyn sideedda xero ee guud ahaanba muddada dheer ka jiray dhinaca reer falastiin dhinaca rafe ayaa iyadana guud ahaanba laga rafacay dhammaanba caafimaadkii isbitaaladii shaqaalihii iyo dhakhtaradii iyo weliba kalkaaliyyaasha caafimaadna loo sheegay inay isaga baxaan iyadoo aan wax dana laga gelin dadka bukaanka ah dhaawaca iyo dadka kale ee qalinada kala duwan iyo xaaladaha kala duwan dhinaca kale jamciyadda qurumaa ka dhexaysa waxa ay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey in dad ka tirsan shaqaalaheeda lagu dilay rafe laguna dhaawacay arintaasi oo qawaaninta caalamiga iyadoo markaa ka soo horjeeda jamciyadda qurumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay si bareera ciidamada israail inay u beegsanayaan dadka dadka gargaaraya taasoo haba yaraatay qawaaniinta caalamiga aanay qabinin tan iyo intii colaadu ay bilaabatay toddobadii octoobar laba boqol iyo konton iyo afar kamid a shaqaalaha gargaarka ayaa lagu dilay guud ahaanba khaza iyo hareeraheeda iyadoo boqol iyo sideetan iyo sideed ka mida labada boqol iyo konton iyo afartuna ay yihiin shaqaalihii sida joogtada ee jamciyadda qurumaha ka dhexeysa ugu adeegi jiray dadka reer falastiin isra'el dhib badan ayay geysatay dad badan ayay laysa oo ka badan ilaa iyo soddon iyo shan kun iyadoo siddeetan kun dadka badanna ay dhaawacday dad badanna raqdoodiiyo ruuxoodii aan la haynin mar haddii dhulku uu si aada u dumay iyadoo loo adeegsaday hubka aadka u culus marka la fiiriyo guud ahaamba netanyahu iyo raggiisu dhagaha ayay ka furaysteen baaqyada guud ahaamba dunida ka iminaya waqtiyadii ugu dambeeyey oo ah rafo inaan loo dhowaanin oo hal milyan iyo bardadihii ay ku qaxeen halka markii hore asal ahaan magaaladaas ay deganaayeen laba boqol iyo toddobaatan iyo shan kun amciy-adda <tab> qurmaha ka dhexaysa waxaay sheegtay dhowr jeer inay la hadashay ciidamada israa'iil oo markii ugu da dambeysay kulan uu ka dhacay xuduudda dhinaca rafa iyo weliba masaarida oo loo sheegay ilaa koob -iyo toban hay-adoodoo gargaaria u sheegeen wakhtiyada iyo jadwalka ay siiyeen qaabkii siday waxu gargaaraan meelaha ay maraan iyo tirada baabuurta ay wataan laakiin iyagoo haddana howlahoodii ku jira qolyaha gargaarku markaas weerar culus lagu qaadayay qof ayaa dhintay qaramada midoobe u shaqeynaya qofna u dhaawacma iminka iyadoo horena tirad aadau faraban ara adaba la fiiriy mujamaca caaamka dad ayaa qaba in dhib xoogle laga geystay khaza iyo hareerheeda iyo reer xamas iyo weliba reer alastiin laakiin hadana dad kale ayaa jira oo iyaguna ku baaqaya in dadka aada loo dhibaateeyo weliba loo adeegsado hubka nuclear-k ah gaar ahaan kii dagaalkii labada aduunka amerian u ku riday nuclearka dhinaca jaban hiroshima iyo nagazaki arrinkaas qofkii ugu dambeeye ka dhowaajiyey waa ninka rebublicanka ka tirsan ee congares-ka ee lagu magacaabo linzy olin graham oo laga soo doorto gobolka south carolina isagoo waraysi siinayay mid ka mid a warbaahinta mareykanka ayuu wuxuu yidhi isra-el maxay sugaysaa waa inay u adeegsataa reer falastiin nuclearkii kun agaa bqyo artan iyo shantii ay amerikaanka u adeegsadeen dhinaca jaban waxa kaloo uu ninkaasi congareska ahay uu sheegay inay israil uu u sheegayo isaga lafahantiisu inay qaataan tallaabo kasta oo ay isku badbaadinayaan isagoo yidhi waa in hubka noocaas yo la adeegsadaa markaa daba la fiiriyo ragga ka tirsan kongareska maraykanku ayagoo wada maraykana oo isku siyaasada ayay haddana aada u kala duwan yihiin isla ee hay-addaasi dhinaca warbaahintu waxay waraysatay isla maalintaas oo axada oo shalaya oo daraada aan ihaahdo ninka kale lagu magacaabo berne sandres oo ah nin laga soo doorto gobolka vermont waa senator ka tirsan baarlamaanka oo markii afraad raadinaya in la doorto waxa uu yidhi israil waxay ku qaraabataa ama ay sheeg sheegtaa in yuhuudda la neceb yahay dhibaatada ay ka geysata buu yihi khaza macnaheedu ma aha yuhuudda in la necb yahay waxaa kaloo berne sanderes uu sheegay in boqolkiiba toddobaatan ilaa toddobaatan i shan ilaa sideetan la baabi'iyo haza lama xihiirto yuhuud nacayb waxaa kaloo uu sheegay berne sanderes isagoo la hadlayay warbaahinta in dhibka la geystay guud ahaanba haza ee caruurtii reer khase iskooladoodii la baabi'iyey ee lix boqol iyo shan iyo labaatan kunoo arday maanta aanay waxba baranaynin ma aha arrin la xidhiirtay yuhuud nacayb waxa uu sheegay haddii ay raadsanayaan xamaas siday u raadsan lahaayeen iyaga ayaa laga rabay laakiin dadkii oo dhan bay laayeen buu yidhi sida caruurta iyo haweenka berne sandrs waxa kale uu ammaanay tallaabada jo biden ee ugu dambaystay hubka uu kaga hakiyey waxa uu yidhi waa bilow fiican laakiin waa in haddana lagu sii socdaa arintaasi وعكلا وجرنا عكلا إنا يس أزيلان كنا يكفر ليستير أنت تضبط بلاد أولاد أي سعتي أسكر بدن أو كلا درجة أو كتر سن إذا ما ذا جود أي ودن كمريكان كا يجو قيل وجرد جيش قذا صوبت وقت جيان أو تاني الدفاع إن وكوجر جاري إسرائيل إلا دباتي أو الحسوقه ده تبا يراتي وحبا